وسير معاني ماذا شيء مرسين ايان مديكتا وحتى غان هويو ينكي مدنا ما هذي نوع لي يانا وان مالين ايان وحن مارك هورا يوم سود ويننا سلطان محمود جان يوسف ومدوين كان دمكم مقنا دلك دبت ديسة سفر روغو مقنا سلطان سود وان لان هاي حتك سود واتا dalkaagi dadkaagi waxaad kale ku soo dhawaataa dhulka abaar baa kaga tagtay barwaaqo iyo roob caamiya ah oo meel laba aan dhaafin ilaa iyo iminkana waqti dhow ka hor da'ayay aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka inaan ka soo qayb galo martida soo dhaweynaysa suldaanka suldaan oo soo dhaweynaynaa soo dhawow dalkaagi dadkaagi baa u timid waana soo wareysan doonaa insha allah dalku insha allah waxa weeye waa ku tabay marka haddii aalad mahayo kaalintaadii firfircoonada ka qaadan jirtay waanu dhowraynaa insha allah waanu kusoo dhaweynaynaa suldaan hadal badan maanta waa la daalanya dadku wax badan bay soo joogeen intaasaan kusoo gabagabaynaya aad ba maadsantiin sharaf weyn bay ii tahay in laygu casuumaan ka soo qayb galo soo dhaweynta suldaanka oo muddo aan daleeto dalka dabadiisana kaga maqnaa waxaan leenahay suldaan soo dhawow maqnaanshahaaga wax weyn baa nagaga baaqday baa laga yaabaa inaad noo timaadidna runtii waana ku faraxsannahay wax weynna way soo kordhinaysaa dalka iyo dadkuna waa ku sugaayey waxaanu leenahay soo dhowow suldaan bismi illaahi araxmaani araxiim awalan ilaahi subxaana watacaala waa mahad iska leh halkaana ku kulmiyey dad islaamaanina ka dhigay bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa jamiyaha baarlamaanka oo runtii safar dheer ii soo galay iyo cuqaasha halkan fadhida waxgaradka kala duwan haweenka runtii mambarka ah oo halbowlaha u ah soomaaliya oo ilaa saaka iyo qoraxda taagnaa nabadoonnada iyo maaragtay dhallinyarada aadka iyo aad ku shaqaynaysay guddigii qabanqaabada soo dhaweynta uu hogaaminayo nabadoon colow saaxiibkay dhammaantiin aad iyo aad baan ka mahad celinayaa soo dhaweyntaa kadib waxay ila tahay dee kolley fadhi baynu isku wareysan doonaa dalka sidaa la xusayba nimco iyo khayr baa ka dhacay alxamdulilahi rabbil caalamiin awalan ilaahay subxaana wa tacaala ha loo xamdiyo
oo ilaahay mahadda ina siiyey oo khayrka iyo nimcada ina siiyey baa mahad iska leh alxamdulillaah dhammaanna waxaan ku bogaadinayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer puntland meel kasta ay joogaan inay ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukriyaan raxmadda ilaahay uu siiyey nimco kastaa nuqsaan bay leedahay raxmaddiina lafsigeedu nuqsaan baa ku jidhaho waddooyinkii waa go'an yihiin meelo badan baa dhibi ka jidha kelmaddeeda ugu horraysa waxaan bogaadinayaa guddiga samatabixinta gardafuul oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo dhammaanna ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer puntland oo ay ugu horreeyaan culmowdiinku waxaan xusuusinayaa ama aan rabaa inaan ku darsado codkayga inay u gurmadaan gobolkaas sidaa gaarka xaalada gaarka ay ka jidho runtii dadka reer puntland waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawinaan oo mataqaanaa isu gurmadaan waxyaaba la taaban karan runtii way qabteen oo hadda markii laga sheekeeyey waxyaalaha soomaaliya ka dhacay dhaqaalaha ugu badan puntland baa laga urushay inaynu dadkeenna u gurmanno waa waajibna saaran weeye waxaa runtii nasiib wanaaga hadda xukuumadda jidha oo sida la xusay dad dhallinyaro ah oo aqoonyahamin ay u badan yihiin ilaa madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa waxaana rajaynayaa wixii loo idmaday oo mas-uuliyadda ah oo dalka iyo dadka ka saaranba inay gutaan insha allahu tacaala ilaahayna ha u fududeeyo baan leeyahay waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga doorashooyinka oo madaxweynuhu dhowaan magacaabay runtii waa arrin tallaabo wanaagsan oo maaratay aad iyo aad u fiican dadkuna maanta waxay u baahan yihiin inay qof iyo codba helaan nin oo laga guuro qaabkan baarlamaaniga ah oo loo guuro dadku inay ayagu isdoortaan soo codayaan taana insha allahu tacaala hirgasho baan rajaynayaa runtii muddo lix bilooda waxaan ku maqnaa dalka dabadiisa gaar ahaan turkiga dhammaan maaragtay intii aan dabadda ku maqnaana runtii arrimaha soomaaliyeed ama arrimaha puntland baanu ka shaqaynaynay runtii wafdi waxaan ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaayo iyo wasiirka wasiir faarax shirkii ganacsatada afrika oo dhan baa ka dhacay dalka turkiga gaar ahaan caasimadda ankara waxaana safka hore kaga jiray dowladda puntland oo madaxweyne ku-xigeenku matalaayo bay ahayd runtiina waa wax lagu faano oo lagu farxo bay ahayd waxa weeye waxyaaba badan baa intaan meesha joognay noo qabsoomay alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan ku guulaysanay inaanu reer puntland ay helaanin guddoomiyaha ganacsatada dalka turkiga oo nin puntland matalaya uu noqdo waqti badan iyo feker badan awgiis kadib dhammaan reerarka dadka turkiga oo dhan waxaan ka wadaa salaan diiran waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahadcelinayaa khiyaartii waqtiga dheer bannaanka taagnaa oo isugaayay oo dulqaatay oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka abukaate cabdicasiis oo nin walaalkay ah waxa weeye aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa jazaakum allahu khayr baan leeyahay waxay la tahay waqtigu waa iska kulul yahay insha allahu tacaala fadhi baynu isku wareysan doonaa هذا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته